السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومر كله إيو مقال كله مقال كان ما توحن دي كله وداك إيا أن ربعين أن سمي إيو قاب كله سيف كره إيو صور كا فرقا دربتو هنا صور كا أتكو صدر سطح بروش كا سيد صالحان سيد هالكم فهم كان إنو غم مغلا إلو يقانا بروغرام وحكا كوبية هاي سيدح أفر فيلا يوكا كوبية هاي أفر إن بتفيلا يوكا كوبين يهي كوهر يوحا ويان بروغرام كورد كلابان دوحا ويان بروغرام نين كسدحاد وحا ويان فولدر كان أما إن بتفيل كرا يكو قرانتا هاي أبلو إيميج يو ديسكريبشن كي مركا ما تالكا نسوع دي وحا ويهي قابكا بي هيتش بي غا صور كا لوسيف كرا يو سيدو كرانا لوغو يستور كرا يو بروتشك داركتري غا أما بروتشك فولدرس كا غا amma se qaabkii uploadiska ama waxyaabaha aad soo gariso beejkaaga qaabka loo save kareeyo loogu store kareeyo project directory-ga meel kamid ah hadaba istabis ma raaci doonaa istabis kan mar walba ku socon doonaa qolka koowaad sadarkiiso program-kaygu wuxuu ku xidhan yahay database loo yaqaan program ama programs ayaa loo yaqaan database table-ka ku xidhan yahay programs ayaa loo yaqaan qaab kale ayuu u soo baxayaa haddii aad halka ku qorto program code-ka iyo program name iyo file kana aad soo doorato waad soo dooran kartaa maadaama oo type ka file ka aynu ka dhignay file laakiin inooma store gareynayo oo inooma kaydinayo isla sawirkaasi ama isla file ka aynu soo gelino hadaba qodobka koowaad ee rabo inaan raacdaan idukuna waxa weeye waxaanu rabnaa inaynu samayno inaynu samayno haduu ilaahay ku yidmaayo upload image kana ku qoran tahay aynu iska hubino input type kiisu inuu yahay file waxaa sidoo kale input type ka loo isticmaalaa data type kala duwan sida numbers oo kale oo aad odhan karto number waxaad u isticmaali kartaa emailka oo aad odhan karto email waxaad odhan kartaa passwordka oo aad u isticmaali karto password marka hadiiba ay file timaado waxa loo isticmaalaa type-ka input-ka file ayaa loo isticmaalaa waa bootstrap class-keeni form control name-ka aanu bixinayo file-kayga waxa loo yaqaanaa program image ayaan oranayaa program image ayaan oranayaa okay markaad hubiso type-ka input field-kaagu inuu yahay program inuu yahay file inuu yahay waxaad ku xaqiijin kartaa qaabkan ayuu u soo baxaa marka laga dhigo input type-ka file haddii aad ka soo bedelo oo imika ka dhigo tusaale ahaan text oo kale haddaan ka dhigo qaabkaasi noqon maayo oo haddaan mar labaad imika refresh ilaahdo wuxuu noqonayaa qaabkii text-ka oo kaa sare ayuu isku mid noqonayaa laakiin waxaan rabaa imika inaan kan aan soo geliyo sawir ama file inaan soo geliyo image ayaan rabaa saa awgeed wax inaan ka dhigto input type-kiisa file waa inaan ka dhigto qodobka labaad ee rabno inaynu samayno waxa weeye inaynu samayno form-keena oo aynu ku darno parameter kale oo inagu cusub maanta oo loo yaqaano anchor type deetano aad tilaahdo equal multi-part form data waxaa horay anchor type in marar badan inaan isticmaalay waa kan anchor type okay kan kalena baahanayna waa kan hoose multi-part form data ayaa loo yaqaanaa okay multi-part form data ayaad ku dari maxaad ku daraysaa form-kaaga ayaad ku daraysaa waa qodobka labaad weeye qodobka saddexaad waxa weeye variable baynu samaynaynaa si marka file-kan la soo submit gareeyo user-ku u submit gareeyo aynu u helno inagoo isticmaalaynaa sida caadiga ah marka file-kan la soo submit gareeyo waxaanu isticmaali jirnay post laakiin maadaama aan imika file noqonayno wax yar ayaa halka isbedelaya wax yaroo naqan ayaa halkaas isbedeli doona waxa isbedelaya waxa weeye wax weyn maaha waxaan samaysanayaa new variable baan samaysanayaa waxaan leeyahay waxaan u bixinayaa upload image ayaan u bixinayaa equal ayaan leeyahay si aan u xilo hadaba faylasha marka la soo upload gareeyo ama user-ku uu submit gareeyo files waxaan u isticmaali doonaa super global-ka loo yaqaano
files super global ka loo yaqaano files ayaan isticmaali doonaa. Soo waxaan leeyahay files sida normalka ahayd, halka boostiga unba files noqonay. Data waxaan leeyahay haduu ilaahay ku idmaayo fileka aan rabno inaynu marka la soo submit gareeyo aynu qabano magacii baa la yidhaahdaa hoosisudaadeg waa imageka abload imageka kale ku qorantay namekiisu waa maxay, waa program image weyaan. Program image weyaan kor soo bax waxaa tidhaahdaa halkan program image leh. Sidoo kale anada bracket baynu furanaynaa magaca aynu rabno inaynu ku sheekh gareyno waxaa loo yaqaanaa name ayaa loo yaqaanaa. Waxaan leeyahay sidoo kale semicolon ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan sameynayaa anada variablekaasi oo ku store garayn doono markaan helo haduu ilaahay ku idmaayo markaan helo fileka aan save gareynayo. Sidoo kale inaan waxaan rabaa aan ku save gareeyo directory-gayga. Okay, halkaas yar haddaad kor u baxdo waxaad ku arkaysaa baathka uu yaalo faylashaydan aan isticmaalayo oo loo yaqaano htdocs. Folder hoos jira oo loo yaqaano projects. Project-gaygana magaciisa waxaa loo yaqaanaa abiotech. Soo haddaba waxaan rabaa abiotech inaan ku dhex sameeyo hal folder, folderkaasoo wixii uploads aan sameeyo dhexdiisa aan ku kaydiyo. Soo waxaan tegayaa locationkaasaan toos u tegayaa, waxaan joogaa htdocs projects. Sidoo kale waxaan joogaa abiotech ayaan joogaa, hal folder ayaan kusoo darsanayaa, waxaan u bixinayaa magaciisa uploads ayaan u bixinayaa. Uploads ayaan leeyahay folderkaas ayaa waxaan rabaa sawirka markii aan soo geliyo websiteka, sidoo kale database kale in lagu kaydiyo, folderka dhexdiisana in lagu kaydiyo. Okay, haddaba folderka maadaama uun stabka saddexaad uu ahaa folderka aan sameeyey ugu hore, file type-ka ayaynu soo bedelnay, sidoo kale formkeena ayaynu kusoo dirsanay barometrkii cusbaa oo multibart ahaa. Waxaan sameynay new variable oo ficilka saddexaad ama stabkii saddexaada. Kii afraad waxaynu sameynay folderka ayaynu soo samaysanay. Folderka markaynu samaysano waxaynu leenahay another variable ayaynu samaysanaynaa. Variablekaasi waxaanu bixinayaa target directory ayaan leeyahay, waxaan rabaa directory-ga lagu store gareynayo markaan file soo geliyo inaan variable aan u sameeyo. Target folder ayaan odhan karaaba si aan isla fahno. Target folder waa new variable. Waxaan leeyahay equal ayaan leeyahay, deetana waxaan leeyahay double colon, waxaan ka wadaa double quotation. Deeta waxaan rabaa folderkaygii inaan baathkiisii soo sheego, maadaama oon filekan aan isticmaalayo folderku isku baath ay yaalaan. Waxaan leeyahay uma baahni inaan dot dot idhaahdo oo dib u baxo, uma baahni wax kale inaan idhaahdo, keliya folderkayga magaciisa ayaan soo xusayaa. Folderkayga magaciisa markaan soo xuso waxaan leeyahay folderkayga magaciisa markaan soo xuso isaga dhexdiisa igu kaydi. Soo waa inaan ku daro anada slash, waa inaan ku daro data, waa inaan idhaahdo dot. Waxaan isticmaali doonaa function kale oo cusub oo magaciisa loo yaqaano base name. Base name ayaa functionkan loo yaqaanaa. Functionkan waxaa loo isticmaalaa inuu ku kaydiyo baathka filka ku soo celiyo oo deetana uu ku kaydiyo. Deeta waxaan leeyahay baadka faylka lay soo celinayo waxa weeyaan waa kani weeyaan. Soo intanaan soo kobi garaysanayaa, intaan mar labada qori lahaa waxaan leeyahay copy data bath name bas namekaasaan tegayaa. Deetana waxaan leeyahay bath, deetana waxaan leeyahay semicolon ayaan odhanayaa. Variablka kale markaan sameeyo waxaan sameynayaa formkaygan tegayaa. Formkayga markaan tago actionka waxaan hubinayaa inuu isla folderkan ii yahay. Yes, waa isla folderkan ayuu ii yahay. Deeto hoos baan u daadegayaa. Waxaan sameynayaa anada function ayaan kusoo darsanayaa execute dabadeed marka filekayga ama query-gan marka la execute gareeyo. Sidoo kale image-ka waxaan rabaa in laga dhexdhigo folderka hadda aan soo samaystay. Marka waxaan leeyahay si aan isla fahno move upload ayaan leeyahay variablekaas. Move upload files ayaan leeyahay
spinous ayaan leeyahay. Waa si aynu isula fahano darteed ayaan u isticmaalayaa magacaas dheer, waxaad ka soo gaabin kartaa adigu. Deeta waxaan leeyahay faylkaygii magaciisii oo ahaa kani, wuxuu ahaa faylkayga magaciisu program image ayuu ahaa, copy ayaan soo leeyahay. Waxaan leeyahay path ayaan leeyahay. Deetana waxaan leeyahay haddii ilaahay ku idmaayo marka PHP wuxuu isticmaalaa meel loo yaqaano temporary name ayuu inta badan ku store gareeyaa. So waxaan leeyahay faylkaas halkaa dhigtay, waxaad ii dhex dhigtaa target keena oo ah meeshaas abloadiska ama folderka aynu soo sameynay. So korka labaad ee ku daraya waxa weeye abloadis waan idhi. Deeta waxaan leeyahay bracket, another bracket baan furanayaa, double quotation ayaan qoranayaa. Waxaan leeyahay term ayaan leeyahay underscore name. Waxaan leeyahay halkaas underscore name halkaas uu magacda ku store karayaa. Deeta waxaan leeyahay comma, sidoo kale waxaan raacinayaa target directory-gii oo magaciisu ama location-kiisu information-kiisa aan halkaa kusoo keydiyey. So waxaan leeyahay halkaas ayaan leeyahay path, waxaan leeyahay semicolon, waxaan leeyahay save ayaan leeyahay. So waxaan hubinayaa imika koodhasha aan qorayay maanta dhan inay sax yihiin ayaan iska hubinayaa. Saan hubiyo waxaan leeyahay browser-kiiga soo kicinayaa, refresh ayaan leeyahay. Refresh markaan idhaahdo, hal file ayaa waxaan rabaa inaan dhex dhigo, inaan imika soo save gareeyo. Sidoo kale faylkaa markaan save gareeyo, directory-gaasi hadda maran dhexdiisa in la dhex dhigo, directory-ga maran dhexdiisa in la dhex dhigo ayaan rabaa. So program kolkale ayaan iska qoranayaa ght, waxaan leeyahay programkan waxaad ka dhigtaa linux, waa linux army weeyaan. Deetana file ayaan soo dooranayaa, faylkan soo dooranaya waa sawir. Waxaan leeyahay sawir ayaa soo qabanayaa, sawirkan soo qabanaya waxa weeye sawirka ninkaasi jacketka xidhan ayaa soo qabanaya. Open ayaan leeyahay, descriptionka waxyaal baan ku qorayaa. Deetana waxaan leeyahay save ayaan leeyahay. Wow, waxaa jira undefined variable ayaa jira halkuu ku jira line 17. Maxaa dhacay? Go to line 17. Yes, line 17 waxaa jira qalad ayaa jira halkan. Waxaan isticmaalay bimage ayaan isticmaalay. Bimagena maaha directory-gan sameeyey, waxaa loo yaqaanaa, waxaan ka wadaa faylka saxda ama variable-ka saxda ah ee uu ka helayo image-ka value-ga la gelinayo, waxaa loo yaqaanaa upload image. Upload image ayaa loo yaqaanaa. Halkaa aan ku bedelo upload image, deetana safe aan idhaahdo. Browser-kaygii baan marnabaad ku noqonayaa, refresh ayaan leeyahay. Okay, undefined upload values maxaa jira? Project, okay. Halkaa maxaa ka qaldan? Maxaa qaldan? Okay. HYT4 aye program korkan waxaa ku deeda. Let me check. Okay, ninka jacketa soo qabo, open there, description there. Okay, call undefined function. Marka function keena ayay wax ka qalday yihiin. Function ka aynu yeernay wuxuu predefined function oo waxaas ka wati PHP-ga. Markaasiga wax ka qalday buley maxaa ka tegay upload new upload maaha, laakiin yes, uploaded weyaan. Yes, halkaana files maaha, waa file create weyaan. Yes, kalarkiisa ayaa wasi bedelay, waxaad ku garanaysaa. So save aan idhaahdo, aye refresh. Waxaad kusoo dartaa, waxaad ku qortaa okay, choose file kan soo qabo, aye description ka waxay ku qor, waa ku daray
laakiin ha soo hubiyay upload. Wow, still ilaa imaka ma jiro, error baa jira, error baa jira, errorku halkan buu ka jiraa, meel kale kama jiro. Inta kale korkeyga waa sax. Yes, TMB maahina waa TMP kaliyata weeyaan. Deetan waxaad odhanaysa control plus S, mar labaad dib ugu soo celi, waxaad tiraahdaa refresh. Program code waxaad ku dhigtaa WER 45 ka dhig. Programka waxaad ka dhigtaa Linux admin. Sorry, alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxaan soo dooranayaa ninkii jaakada xirnaa, safe ayaan leeyahay. Halkan descriptionka wax yar baan ku qorayaa, safe ayaan leeyahay. Wow, imika waa qaatay, folderkii aan soo furo. Yes, waa kan ninkii jaakada xirnaa. Mar labaad inay shaqaynayaan si aan idinku xaqiijiyo, kani waxaan soo dhigayaa, bartaasaan dhigayaa, indhaha ku haya. Waxaan rabaa ku labaad inaan ku soo daro oo sawir labaad soo qaato. Waxaan leeyahay TRV-JVNU, waxaan iska qorayaa programka, waxaan ka dhigayaa markan database admin ayaan ka dhigayaa. File ayaan soo doorayaa, filekan soo dooraya magaciisa waxa weeyaan waa dadkaasi. Sawirka yar ayaan soo qaadanayaa. Waxaan leeyahay open, halkan descriptionka wax yar baan ku qorayaa CFGH, halkan si fiican indhaha ugu haya. Safe ayaan leeyahay. Yes, waa kan. Sidoo kale databasekaygii ma laygu seef gareeyey? Ha, aan idhaahdo refresh, waa kuwan intii fileba waa lay seef gareeyey, ilaa kii ugu dambeeyey database adminka aanu bixinay dhammaantood baa laygooda seef gareeyey. Sidoo kale faylashii waa kan oo waa lay seef gareeyey. Haddaba mar labaad koodhkaygii dib aan ugu noqday. Qodobka koowaad aynu sameynaynay, aynu ka taxadaraynay wuxuu ahaa fileka typekiisu inuu yahay fileka imageka ama upload imageka inuu typekiisu yahay file. Qodobka labaad wuxuu ahaa inaynu magaca ku hor qoran upload imageka ama filekaasi oo ahaa program image inaynu variable u sameyno inaga oo markuu user-ku soo submit gareeya filekaasi ku helayna super globalka loo yaqaano files, isla magacaasina aynu isticmaalayna. So marka waxaan leenahay new variable ayaan sameeyey, upload image ayaanu qoray, deetana filekaygii ama input filekii isoo gelinaya filka magaciisii oo program image ahaa ayaan ku qoray, deetana name ayaan idhi. Labadooda bracket ayaan isticmaalay, wax dhexdooda oo command ma isticmaalin. Sidoo kale another variable ayaan sameeyey, intaanan isaga aan sameyn waxaan sii diyaarsaday folder aan ku kaydiyo dhammaan wixii aan soo geliyo projectkayga. Projectkayga dhexdiisa ayaan folderka ka dhex samaystay. Waxaan idhi target oo variable ka ayaan sameeyey. Targetkaygu waxa weeyaan folderka loo yaqaano upload. Waxaad mar labaad isoo celinaysaa base function, base name-ka waxaa loo isticmaalaa inuu soo celiyo path-ka iyo magaca faylashaan isticmaalayno. Deetana waxaan idhi faylka base name-kiisa la soo celinayo waa kan weeyaan. Kani see lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa files iyadoo la adeegsanayo super globalka files iyadoo la adeegsanayo. Deetana waxaan idhi waxaan isticmaalay predefined function-ka ayaan isticmaalay, iska hubiya haddii ka qaladaadkii ama erradii soo galay imika yaa idinkana idin soo galaya. Markaad faylkaasi aad soo geliso, aniga editor-kiibu color kale ayuuba ka dhigaya, idinkuna waad ka taxadaraysaa. Deeto waxaan idhi move uploaded file ayaan idhi, ama function-ka magaciisa ayaaba lahaadaa. Faylasha la soo geliyo database-kayga waxaad igu seef garaysaa target folder-keena oo ah uploads, iyadoo la adeegsanayo base name-ka wuxuu soo celinayaa baadka iyo magaca filekii ayuu soo celinayaa, iyo isla kaasi ayaa nagu seef garaynaya. Qodobka saddexaadi waxau ahaa inaynu formkeena aynu kusoo darno new parameter oo ah inka type, inaynu kusoo darno oo nidhaahno multipart slash form data. Sidoo kale actionka ama markaa datada la receive gareeyo maxaa la sameynayaa, still program dot php oo filekayga magaciisa ah ayuun baana joogay. Marka waxaa kusoo koobaya inta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.